بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. لما تينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملك استوات شوكتان. بسم الله الرحمن الرحيم. وضع في مات قبتها والنبض قبتها انت هذا ودي كريسيد إلى نحوها هذي كريسيد انت هذي ستيد حرية ذات كو هذا شو انت مو هاد درين كاغا مو تشين كرتيد دباتو هاي ما نسا مركا واح كستا ديار لغولي هاي ان واحد قد بول وغو سميو وانا دا وودي كرين ان عابتيد ان تلهديد مايا رونتي وحوي وحاي صوب حاي وانا لفتيد وانا اوغين وانا فيلين deegaan kaas gobolka gedo iyo deegaamo badan oo ku hareereysan inay dadka deegaamadaasi ay dhibaato haysato oo aanay awoodi karin inay warbaahintii la hadlaan oo ay u sheegaan waxa ay la kulmayaan meel kasta kala kulmayaan ama la kala kulmayaan ajaanib kala kulmayaan ama dadko ay muxuu haye isku Soomaalida ay haayeen ay kala kulmayaan dhowaan ayaan runtii aniga laftayd muxuu hayaa ogaaday waxaan filayay inay la mid tahay muxuu hayaa gobollo ka agdhow oo dadku ay dareenkooda muxuu hayaa muujin karaan oo ay hadli karaan laakiin reer beled xaawa oo runtii arrinkoodu muxuu hayaa yani aniga ii soo jiitay oo aan yani muxuu hayaa markii xadgudubka Kenya ay ku sameysay deegaankaas had gudubka Kenya ay ku sameysay deegaankaas ay soo gashay ay soo dhaaftay dhulkii xuduud beenaadka ay gudaha u soo gaadhay ayaa waxa aan ku dadaalay in aan ka sameeyo warbixino ama aan diirada saaro assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh حاجه فيسبوك لفتيسي كاس إيمك وحنا كتشرا توس ما كتشرا وحوي واتسوق اللي كرتا بيت كمارة تا فيسبوك بوجي كمارة تا رنتي وحنا ندين هيا مو هاي إن شاء الله شخصيات آدم مهمة أو مو هاي إن شاء الله إن أنا وده جاية السلام عليكم بيت كي جميل هيسا كلاه هيسا سماها إن كي أنك على هذلي أو كود هذلي ما والله وافقنا له هذا ما قال يوم قال وجوه لي وافقنا له لكن بس واي اوكي هذا ما سيتوسع نقول ترى خدك ما هي ونقول صار دوينية ما دو تذكرنا وحوي وين مغلي ما دو ما سمعت دوفري سمعت دوفري ديار سمتي واي هاي طبعا وحوي سين وشاقنا وحوي دتك هالكاس وحوي ودبيهين دتكاسي ما أودي كريان رنتي إني هاللان أو نفهو ذا إيه وغبغيان حبسي إيه الدل إيه وغبغيان إيه غاي دبا تبضنا هاي ستو آن لأوغين هو آن نحو ها رنتي آن لأوغين وحا خطكا واتسابكا كتشرا آدن أحمد حرسي أو كمي ذا عيدن كحوق الصوماليا يعني دوان يعني كسوغنا ديغان كاس قبل كاك قدو سيب ما هاي بلد حاوة ملك الدوان سوام مري إن شاء الله إما كوحد شو قعاو كسوين ياي مقالة مقدشو أحمد واحد عركتين بلغ يا با يسوقو مقال يعني حقي سدمنا كذب بيسو قد كل قضيو أجل لقو قضيو أو كهضية اللي بعتها هلك كشرته أحمد السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أحمد وحوية سؤال جوار سان دولنا إنهم كويدي نوبل وحوية نوجورن إن أجابل نوجورن لله الحمد لله أسب لله إن وحن سلام يا دمام ومدى الصومالية تبدي داخل
garaha waxaan salaamayaa inta baytkan hadda ku jirto mudanayaal iyo mar waliba idin salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa daawadayaashana u sheego yani qofka khadka ku jira waxa weeye sarkaalkan khadka ku jira waxa weeye waxaa lagu naanaysaa rufle ayaa lagu naanaysaa waxa weeye aadan axmed xirsi oo lagu naanayso rufle ku soco. Dacwad salaam ummadda soomaaliyeed way wada war qabtaa, inkastoon war hore loo maqla xiise wacyeeran weer maxadha kii reebay baa lala wadaagaa. Walaalaha soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego dowladdii n s d dhacday dadkeenii deganaana dhumisay oo dullaysatay oo wangala iyo gaarisa gubaay iyo suuq mugdi aad garanaysaan 2006 dhibaatada geysatay baa dhibaatadii 2020 jubba ku darsatay. Ha jirto gudineeri haddaan gobolkayga kuubay ugu jirin oo aadan goyseen koox iyadoo ay carabiyeysay oo aada u tira yar ay ku adeeganaysada oo soomaalidaba sheeganayaan ha jireen. Waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed inaan la wadaago marka koowaad derbigii laga dhisayay dalkiina dhexdiisa oo meeshii xaldeeno jaahida ingiriiska uu xariiqay walaalaha n f d ka sokeeyey ee gobolka gabadhex marayay dhismihiisii inuu socdo oo maantay oo khamiisa iyo shalay oo arbaco ahayd iyo talaadadii oo kooxda madiidinka ee kismaayo ka timid iyo kooxda n f d lagu dullaysanaya ay mandheera ku shireen taba shaqadu inay socotay. Intaa ummadda soomaaliyeed inaan u caddeeyaan rabaa. Ummadda soomaaliyeed waxay ka dhalagsan tahay waxa kismaayo ka soconayo shacab soomaaliyeed oo inta badan la geliyo habeenkii waxa weeye meydkooda subaxi laga soo qaadayo. Waxaan rabaa wax aan dad ku badan aynan ogeyn inaan u sheego gobolka gadoo kaada markaan masalan ka soo qaado toddobadii taliya saldhig ee dowladda dhexe federaalka ay ka magacowday filla soomaaliya afar ka mid ah iyo taliyihii guud ee dimishinka gobolka iyo ku-xigeenkiisii daarna ayagoo ka tiinadaysan oo afar afar bilood xabsi ah dowlad itoobiya kusoo qaatay baa xamar lagu soo celiyey. Qaarna waxaa laga saxiixaa inaynan gobollada dib ugu noqonin oo xamar bay qaxooti ku yihiin. Sababtuna waxay tahay dadka soomaaliyeed oo dhulkaa joogo waa la dilaa, waa la xiraa, dowladaha dariska ah loo dhiibaa. Waxa weeye ciqaab aada u fara badan bay qabaan. Booliskuna waa maskaxda bini aadamka, ninka booliska waxaa la baraa waxyaabaha dhacay iyo waxyaabaha ka soo socda aaggaas iyo dee dad bay ku xiran yihiin oo interpol iyo xuquuqda bini aadamka iyo waxbay ku xiran yihiin oo cun bay leeyihiin. Saldhigyada waxaa la geystay 25 jir, 19 jir, 17 jir soo wada maray ururadii xag jirka ahaa. Waxaan rabaa marka arintaas inaad garataan, haddaad u baahantihiin taliyaha guud ee gobolka maxamuud cali jariir baa la yidhaahdaa, xamar buu qaxooti ku yahay, ku-xigeenkiisii oo heer gobol ahaa xuseen axmed xaliil baa la yidhaahaa, 6 bilood buu door itoobiya ku xirnaayo katiinad xaniyaha looga qabanayay, xamar baa laga soo dejiyey. Dowladdeenna aan jecelnahay oo cardunka ah oo aan hadda dhaqaalaha badanna haysan, dhulkuna ku ballaaran yahay, dhibkuna ku badan yahay, ma doonaya inaan dhaliilo, laakiin jawaab celin lagama helin. Sidaa awdeed waxaad garan kartaa dadkiinii waxa gaarayo rag maskax oo ama soo tabiyo ama iyaga abaabulo dhiiri geliya looma ogolo. Odayaal dhaqameedyada hadda hogaaminahayay abaabulkii dhagax tuurka waa mid la dilay iyo mid la dili doono iyo mid cararo inta loo dhaartay lugay duurka aaday. Waxaan rabaa marka shacabka soomaaliyeed oo dhammaantiin cahaya wadani gobollada jubba dhibaata ka dhacday, n f d baa lagu darsaday, taladuna soomaali bay u taallaa, ciidda ayaagaa leh, inkastoo dadka reegada aan u mahad celinayo oo markaan abaabulno nin dhagax ku dagaalama iyo nin waxaweyo qalin ku dagaalama iyo waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheega saxaafadooma ogolo maamulkaas ay addoontu wadata meesha uu joogo saxaafad looma ogola. Markii laga reebo degmada Balad Xaawo iyo Kismaayo
لو حاجوكت على حل إله ستار اف ام او سلدي جهد نيروبي هو ايوغو ايبليهين يورا ليها ايراس كوح داسو ايوطان واجن سلام بغلطة بريد افر تبرح السؤال هايزين فرد وايه هيان وحن دولينا محموها هيانا محموها كلها بنار انتي سيقود هابا نوغور انتي انو اسو داردانو وحوهي دادك هالكاس وحن دولينا فروا وين انا نوغو شاكتد فرعي دادكو دو وذا فهميان نوغو شاكتد مال دهاد مدوانينو مد مدى وحكو شرا مرابنو محموها دادكاسي لباتويكا يلا كل ماان كوي يلا با نوتري يأي كلا كل ماان سيداي ولا كل ماان een caburinta ay la kulmayaan iyo dareen koodo aanay awoodi karin inay sheegan ee aad ma dhawayto muxuu ka dhawaajisay dhibaatada bal nooga waran muxuu ahaay waxyaabaha ku dhaca dadka ay aad baad ma sentiin waxa garanaysaan bishii 12aad 2017ka rag dhalinyaro ah oo saldhigga degmada balal xawta lagala baxay la laayay inay kooda wadooyinka la dhigay waxa garanaysaan 2000 oo afar nin ah isku harin ba afar la dilay ayagoo aan maxkamad la marin mid ka mid ahaa afartii galabnimo la qabtay waxa weeye afar saac oo habeennimona waa la dilay waxa garanaysaan degmada Doolow oo kale 2016 lix qof oo xabsiga ku xirnay inta la qaaday la dilay qofka iyo labada iyo saddexda actionka action waxa la yiraahdaa la sameeyaa qofka iyo labada iyo saddexda kuwaas ninkaaran soo qaatay bisha ay ugu yartay ba shan lix qof oo saldhigga la geeyay la dilay waxaa jira urur hebel buu ahaa taleefan baa lagu soo dirayaa waa ku ognahay in argagixisada la shaqeysaa ama habeen bakra inta lagu soo galo oo indhaha lagaa xiro oo lagu qaado oo koronto lagaaga qabto qofka looga qabto xibnaha taranka ama qarabka ama xaninyaha baa waxaa la leeyahay qiro inaad tahay ururkii saas ahaa aad taleefan kula hadashay qiro inaad waxaas waday waxaa la sameynayaa haday doonaan intay miino soo qaadaan ama bambo oo guriga habeenkii degaan ama gaarigaada saaraan bay ku leeyihiin waxaanan ku qabannay amxaarad iyo kenyaanka ku geynayaan waxaa weeyo waxaa la helayaa qof afar shan sano xabsi ku xiran dalo soomaaliya ama meesha la yiraahdo balad xawa oo aan maxkamad la geynin waxaa la helayaa dad la qaaday laba sano kusoo xirnaa ardisabado ama Nairobi waxaa ka mid ah taliyaha saldhigga hadda Doolow kasoo kaxeeyay xamar qooti oo ku ah taliyihii ka horreeyay Faarax Gaarane Maxamed oo hadda bangiga Muqdisho ee bangiga Soomaaliya Muqdisho ciidanka ilaaliya haysto waa seexsan kartaan waxaa weeye dahan jabaad iyo xabsiga maalinka iyo garaaca usul isla dacaye iyo waxyaabahaas kale baa wax ka sii daran dadki waxaa ku dhacday ninkii qeyskii loo xiro soo qoysa adiguna wax la yidhaahdo arrintaasna waxaa wada maamulka axmed madowe ee kismaayo ka jiro iyo inta taabacsan ee tirada yar haddaad ugu diisayaa sameynayo waa raggaa weeyo waxaa tiri mas-uuliyadda ugu dambeysa dadka dhibaatada noocaas runtii dabcan waxa weeye warbaahinta uma soo gudbi jirin oo muxuu ahaa dadku lama qaadaa dhigi jirin maxaa sababa warka loo maqli waayo hore loogu maqli waayo aada loogu maqli waayo anoo ka hadlayo telefishina iyo adeecada caalami ah taagan xilliyo ay dhaceen baa hadda saxaafadda oo dhan bay ku jirtaa 2017kii bishii 12aad afarta nin oo dhalinyarada ee degmada balad xawaajal ku dilay meedadkooda wadooyinka la dhigay 2016ka lixdii qof oo habeenimo inta Doolow xabsiga saldhigga laga qaaday 15 km inta lagu dilay doofaarka lagu riday waxa kismaaya ka dhacay qof moogma jiro waxa warbaahin ah oo waxa jira moog intaan gaarsiin karnay ama mujtamaca qofki u hadlayo oo la hadli kara u gaarsiin karay waa waxa la ogyahay wey adeer waxaan ama aha waxaa intaa dheer dhirtii soomaaliya oo la jarayo khayraadkeedi oo ka dhoofayo meesha la yiraahdo Buur Gaala iyo Kismaayo 24 saac taasoo shuruucda caalamiga ah dadka uun waa usoo noqonaynaa sarkaal waa usoo noqonaynaa dhibaatada maadiga waa u soo noqonaynaa dhulka lagu soo xadgudbay lasoo dhaafay iyo waxyaaba badan waa u soo noqonaynaa aynu muxuu ahaa dadka oo runtii yacni ka muhiimsan wax kastaba aynu muxuu ahaa dul istaagno dhibaatadan ay ku jireen dadkani waxa weeye ilaa iyo goormay bilaabatay ilaa 2017ka kaaya
soomaaliya markay soo gashay way bilaabatay abtunowna way socotaa meelaha ugu daranna waa degmooyinka doolow balad xawo iyo kismaayo waa saddexdaa degmo meelaha ugu daran inkastoo gobollada jubba oo dhan dhibku ay qabaan oo diyaarado iska duqeeyo oo cid ay la shaqeeyaan aan la arag iyo madaafiic la iska rida iyo dilkan ay meelo badan ka dhacaan laakiin ciqaafta dadka soomaaliyeed ee masaakiinta ee shacabka ah oo xabsiyada iyo dilka joogtada ah waa saddexdaa degmo saddexda degmo noogu celi doolow balad xawo oo gadaa iyo kismaayo oo jubbada hoose magaalo madaxda ah waa saddexdaa degmo waan gartay waxa weeye doolow iyo balad xaawo oo gadaa iyo muxuu ahaa kismaayo oo muxuu ahaa xaruntaasa waayahay aynu ku guda jirno muxuu ahaaye dadka mar dhaweyta waxaad ka dhawaajisay dad la dhiibay halkaa noogu celi mar labaad dadkaas xaggee loo kala dhiibay sannadihii la kala dhiibay dad lasoo celiyey ma dad maqanbaa qaabkee baa loo maray dadku waa iyo muwaadiniin soomaaliyeed ma yihiin halkaaba faahfaahin naga sii dadkaa la dhiibay iyo dalalka loo dhiibo iyo cidda dhiibtaa aadeer cidda dhiibtaah waa cidda aan kuu sheegay axmed mudobe u weynyahay dadka la dhiibayna geel duqdii u weynayd oo karaan kaaga soo qaadayaae labada kun iyo afar iyo tobanka waxaa la dhiibay muhiim markaa kaaga soo qaado taliyihii saldhig degmada doolow soomaaliya qaarax gaarane maxamed oo haddana haysto bankiga muqdisho ee bankiga soomaaliya ciidanka ilaaliyo oo booliska haysto labada kun shan iyo toban iyo labada kun lix iyo toban laba sano iyo xoogaa markuu xirnaa dacwo badan ka bacdi laga soo daayey halkaana loo soo tarxilay shacabkana waaba ku wareerayaa hebel hebel haddaan ku dhaho laakiin kenya iyo utoobiya labada dad la geeyey oo qaarna ku maqan yihiin qaarna waxaa weeyo soo gatay qaarna ilaahay si kale uga soo fakiyey baa buuxaa marka waxay ila tahay kiiskaas hay-adaha ay khusaysa ha doonteeno laakiin tilmaan baan ku siiyay taliyihii saldhiga degmada doolow soomaaliya waa tilmaam aada u muhiima qofkiio runtii la heli karayo oo muxuu ahaaye wax laga weydiin karayo waayahay dabcan waxa weeye dadkana daawanaya waxaanu ku jirnaa barnaamij ku saabsan beled xaawa codka beled xaawa ayaan doonaynaa inaan soo bandhigno dareenka reer beled xaawa aan doonaynaa soo bandhigno dadkaasi waa dad la caburiyey dad la laayo dad la dhiibo yacni dad dhibaatadii adduunka muxuu ahaaye u dhan tahay waxa weeye waxaana runtii kowka ah hormuudka ah yacni madax yacni soomaaliyeed oo ku sugan deegaankaas aynu ku hadlayno waxaa khadka inoogu jira muxuu ahay whatsappka oo codkiisa aynu maqlaynaa hadda mid ka mida ciidanka xoogga soomaaliya waa axmed aadan axmed xirsi oo lagu naanayso rufle yacni rufle waxaan doonaynaa bal daawadayaasha iyo dadka soomaalida ku dhagaysanaya bal adiga laftaada muxuu ahaaye rufle waa kuma xaggee aad ka shaqaysaa halkaad ka howlgashaa bal nooga war halkaad ku sugan tahay fadhigaagu waa halkee aadeer anigu muwaadin soomaaliyeed ku dhashay gobolka magaalo madaxdiisa garbahari laba iyo sideetankii qorsa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxa weeyo waxbarashadiisii ciidannimo kusoo qaatay meelo kala duwan haddana ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxa weeyo saldhigiisa afartan iyo saddexaad gaaraha gobolka gardo sidaa weeyo waayahay aad baad umahadsan tahay waxa weeye waxaan doonaynay in ay muxuu aha nala wadaagaan macluumaadkaadna siinaysay dadka khadka noogu jira haddaynu u nimaadno dhowaan waatii dadka usoo baxday dhacdadan xadgudubka ee xuduud beenaadka lasoo dhaafay derbiga ama gidaarka la dhisayo beled xaawa laga dhisayo bal waxaad naga siisaa fikrad muxuu ahay gidaarkaa naga sii iyo wararkii u dambeeyey khaasatan waxaanu maqlaynaa warar soo baxaya yacani waxa weeye soomaaliya iyo kenya wada hadlaya kadibna maamuladii runtii maamul hoosaad baa muxuu ahay kulmay sida gobolkii gedo iyo maamul goboleedka jubbaland madax ka socota oo la kulantay madaxda soomaalida kale ee muxuu xagga dhinacan kenyada dhulka soomaaliyeed ay haysato ee madheera
يعني محو كوسو جبا جبوبي طبعا وحن مغلي نوكلا إن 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 وحو كوسو جبا جبوبي وربهن تواتي محو هاي لباهية تاس أو هاي إن ولا توتي بيشاجن إن لكن بيراعيان إن سبركي قوينا أما شميتري قويني قدرت كي لو قضي والغو شوية سانة وقلالين إن محاد انتا راعي نزا آذر أنكو صحة حددكو دوار ما هاين لكن دي شعب كصوماليات با ديران اي مسؤوليات دا دليل هلا تشرتو حددكو إلا لو دا كون يقابي طبان كو سعودي إلا لو دا كون يتاوي لحية طبان كيلان بربد إلا شان يطبان كيلان دربي عن أرنتي سي بسمعني يتنجي عشان عقفكا oo shacabkeenu sidii Falastiin uu ula dagaalamayo way jireen markaan soo galo meesha waxaa ku wada hadlay dowladda Kenya iyo nidaamkii Turjubaanada oo ahaa iyadoo ay samaysatay laakiin Soomaalida ahaa kulli dowladda Soomaaliya yumkin waa suurtagal aqli dowladeedii aan daquraan jaba lama arkay siyaabo dadban inay iyada iyo dowladda Kenya u wada hadleen لكن شعبك وحو سوغيي ما هي سيده وحو سوغيي waxaa lagu soo xadgudbay waaciid calan jamhuuriyadeed leh marka madaxda ay qusayso oo seefta banaanka kala soo baxdo oo dadkeeda dhagax ku dagaalamayo mujaahidiinka u maad celiso oo wax cad oo waaqac ah dadkeeda u shito dadku saasi sugayeen warina weysayaan aan rabaa marka inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed sida kam muqatana de dadka umba ma lagu dajinaya maadaama gidaarkii de hawshii gidaarka ay socoto een gaba gabadi een halkan fariinta aad u marinayso umada Soomaaliyeed shacabiga madax waa maxay een shacabka Soomaaliyeed mar labaad baan salaamayaa 114 waxaan idin leeyahay dawladdi NFD dhacday dadkeeni walaalaha ahaa joogayna dhumisay dulaysatay oo xabsiga iyo xasuuqa ku sameyn jirtay kuna wada weli tubay ku darsatay waxaana nalooga faa'iideystay tabaryarida dowladdeenna iyo isqabqabsiga xunka oo xinka oo dhexdeenna ah ilku wada jirkooda ilbaha agab ku gooyaanay hadday iniba meel taagan tahay arax ma feerteen waxa weeyo walaalayaal Soomaali waxa xinka oo dhexdeenna ah aan iska dhaafno dhulkeeni sida aan u dhacsan lahayn qalin iyo qowl iyo qori iyo qorshe kasta oo aan dhulkeena ku difaacan karno in loo toosaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed oo la iska iloobo masayrku weligii buu jiray iyo isdilka ilma nabi aadan oo lala ahaa isdishay asalkuna iska masayr iyo xun baa lagu nisbeeyaa culimmada waxaa dhexdeenu madmadowga iska dhaafay dadka walaalayaashiina oo ay qaarna horey u haysatay Kenya qaarna ay hadda dhibaataynayso sidii looga dhicin lahaa in loo saasaan farintaasan Soomaali anigu u faraya waayo hay wad soo gabagabaysay runtii waxa weeye haddii aan wax dhaafnay ku saabsan deegaankaas waad raacin kartaa may waa mahadsantiin anigu waa saas iga dhigay taladaydu studentaydu waa saas waan ku aragno inshaallah muhaayeen
كوي ياري دونا كوي ياري دونا رنتي أرمهن كسعودا هل كان كسعودا دبعت هذا محمد دك الصوماليات لغة هيو هنا تكهد الشيء رنتي وانو عرقنا مقال أتكهد الشيء وانو عرقنا وبره بلشدة محمد لغة فيه جزاك الله خير رنتي واتي كا جايت قلتي لكن إلهي خيرك هو بالمريه ولا ناي ما هتسند آت برضو ما هتسند هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كاسوحها آدم أحمد حرسي أو لقونا نيسو رفلة أو كم إذا عيدا كحوجة صوماليا رنتي وحوي أرمى آدم مهمة يوم ما رنتي كده وقتي ضل الله ينيو ضل الحرية يو ضل الديب يو صدق شيء أو يعني ضد كهل كاس ظلم كؤة أيو كده وقتي وضد كديجان كاس آجاس يعني كسمائي يجدو ضد كم هو هاي أي ضد كهل كاس سال لقو سمينا يا لقو دباتين يا ضد كينا رمتي وحوي وحوي مغتئن لقت يدني عض وحوي عض كير هير بلد حاوى آجاس ديجان كهل ديجان ناس وحوي وين نوفرنا وين عض كودا كهذا الله إن شاء الله هل كان إن شاء الله وكبح دونا عض كضد كاس وكبح دونا برتن فيسبوك جيجا إن شاء الله بإذن الله الكريم وحان شعلان لها ضدك أديك سيدة براها بلشدة يعني ضدك بدن كحريهين أرن كاين دي رد ساران يعني رنتي أو يعني أرن وضد ظلما لنا مركا يعني هلقا يقوم حموها لنا ظلمي هلقا يقضد صوماليا وظلما حقيقة هلقا هذا ومهم رنتي مركا حموها لو هيلني ضدك دباتيسا خدك أيانو إن شاء الله تدوينها أنا أفرض دونا بإذن الله الكريم سيدا يمحوها إن نورسوا هذلان بإذن الله الكريم ها ها هكا قيب قران أو هل كان يمحوها سو قران السلام عليكم ها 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 يمحوها واتسوق ومحوها خدك فيسبوك ها خدك فيسبوك إمك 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 سوقر بإذن الله الكريم إن شاء الله. ويا هدتك إلى صهاد ليا محوها ودي كرينا هل كان كهاد إن شاء الله محوها هل كان هوبتان حق فيسبوك هل كان سمحوها عدكو واضح وكون غنية حق فيسبوك محوها مقال كأيان سوق بنينا مقال كي مقال كأيان سوق بندونا إن شاء الله. وحويان runtii waxa weey intaan la gaarin oo aynan ka hadal meelo kale oo aynan ka hadal muhay Ethiopia iyo Kenya in ka hadalo yaani inaga ayaa barkeenba barka kala dulmiyay waa dulmiyadii hore aan isku sameeyney oo aan BS marin oo soo noqnoqonayo oo wali jira sidaana waxa lagu jiray xaalka Soomaalidu ku jiray ilaa muhay ay ka baxaan oo ay ka tagaan dulmi ay Soomaalidu isku hayso laga bixmayo dhibaatada dulmiga isku hayaan awgi yeynaan u cidna eersan oo ayna inta badan u hayaa canaanta saarin gheyr keen dadan Soomaali ahayn runtii waxa weeye way jiraan qayb way ka yihiin laakiin haddana runtii waxa ka sii qaraar yaani waxa ka sii qaraar dulmiga u hayaa uu kugu sameynayo walaalkaaga Soomaaliga markuu kugu sameynayo waxa weeye runtii waxa weeye halka la maraya oo maamulka asalkaasi ay u maleynayaan dadka inay ku jiraan xilligii casr al-xajri cilli aan waa warbaahinta iyo baraha bulshada aanay shaqeynayn baraha bulshada ayaynu diiradda ku saarnaa tooshka ku saarnaa waxa weeye ka aamusimayno kana عدم